مدحوين إسماعيل عمر قيل لي أيا كلا شقين أيا سومالي لان سيدي أيوهي للهيدا قونسي عالمية هقاميهان أوها قربح أيا سومالي لان نينك بالك الدهب كأكا جيرا سويال كسومالي دا صدون كي سندودي وقودن بيسي أيا مركي وقوه الرئيسي وارك إنو سوقنا ندو مران كمدح بناني دا أودح أيا سومالي لان يوضن كسومالي محاي تهي دور كمقضي وكلها سويال كسياسة دي سومالي دا صدون كي سندو دي وقودن بيسي وقت كان حادر كام محا كيني كبوتي إني دين عا سومالي لان وبادا تو كلاشا غيسو أقودنسي عالمي وآي كهشو عالم كينتي سكالي باهين تي ننن أيي نكوفا لغيني ناقود بادانسي تانيو انتي ودن كي سومالي اللي اسكو أورين كري او بربوري كبوتي أيا وحا أي كلها دور مقضى سياسة دا سومالي دا iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo gacan qabanayay madaxdi waddanka Soomaaliya ka dhalanaysay iyo sidoo kale Soomaaliland waxana uu si weyn madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo isu keenitaanka siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dawlad dhiska waddankaasi isaga oo doorashooyinka dadban ee waddankaasi ka dhaca qaar kood marti geliyay inta kalena inay nabadgelyo ku qabsoomaan ka qayb qaadanay waxana la oran karaa shakhsiganii horumarka ay siyaasadda Soomaalidu sameysay ayuu u yahay qori horaad waana waddanka kaliya ee Soomaaliyeed ee dhisan sida oo kale na aqoonsi caalami ah ka haysta adduunka Soomaaliland ayaa in badan waxa ay farta si gaar ah ugu fiiqaysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo waddanka Djibouti taasi oo u arkaysay inuu si gaar ah u doonayo Soomaaliland inay dib u la midowdo waddanka Soomaaliya oo 30 sanadood ee ugu dambeeyay ay gooni uga tagnay iyadoo markii hore uu la tagtay calan madax bannaan sidoo kale bilaa shuruud kula midowday hase yeeshee tuhunkaasi ayaa waqtigan haadirka ah isbedelay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu si weyn uga qayb qaadanaya Soomaaliland inay hesho aqoonsi caalami ah sidoo kale uu meesha ka baxo muranka madax bannaanida ah ee waddanka Soomaaliya iyadoo uu hore u kulansiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee dhawaan uu la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxana uu mar kale ku dadaalayaa inuu kulansiyo kaasi oo lagu iba furi doono wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland waxana waqtigan haadirka ah jira arrimo Soomaaliland Djibouti iyo waddanka Soomaaliya ba loo baahan yahay inay isku aragti ka noqdaan geeska Afrika iyadoo markii ugu horeysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliland la fahmay saddex dowladood oo ku jira urur goboleedka igad inay awood ku yeelan karaan Soomaalidu soo gebagabaynta muranka madax bannaanida ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa ila wareediyo xuquuqaali waxa ay noo xaqiijiyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu kala hadlay madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxana dhowaan waddankaasi uu marti gelinayaa wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ku xallinayaan muranka madax bannaanida ah ee muddada 30 sanadood soo jeetamay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku xallinayo ayaana waxa ay u badan yihiin dhinaca Soomaaliland maadaama uu kula dadaalayo inay hesho aqoonsiga caalamiga ah ee ay 30 sanadood ee ugu dambeysay u xusul duubaysay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.